madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan u haynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waxaan u haynaa xurmad weyn waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf sidaa ay noo sharaftayba aan noo sharfaynaa waxa uu ku jawaabay su'aasha kama jawaabi karo xasan sheekhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye xasan sheekh maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda soomaaliya u dhexaysa mise waxaanu maanta ku soo dhoweynaa garoonka laascaanood international airport madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka khaatumo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo isugu jiray golaha xukuumadda waad aragtaa mudane madaxweyne sida qiimaha badan ee sharafta badan ee gobonimada ah ee dadkaagu ay kuu jecel yihiin iyagoo ka kala yimi guud ahaan dalka oo dhan ilaa waxa weeye bari guntii ilaa iyo hawd ilaa iyo mudug dadka halkaa marayaa waxay isugu jiraan labadii maamul maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare xamse cabdi barre wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed sida wanaagsan ee gobonimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran aqoonsigana ilaahay baa haye madaxweyne xasan sheekh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa madaxweyne waad aragtaa ummaddii gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waxa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda soomaaliya intuba isku mid buu noqday madaxweyne waxaanu kuu sheegaynaa inaanu raalli kaa nahay inaanu kusoo dhoweynayno inaanu ku faraxsannahay aqoonsigaa waxa weeye aad naga daba keentay ee aad maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonay aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waxaanu kaloo u mahadcelinaynaa ummadda soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyagii ama hogaamiyaha iyagii aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa waxaan intaa ku darayaa runtii madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan u haynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waxaan u haynaa xurmad weyn waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf sidaa ay noo sharaftay baan aan noo sharfaynaa waxa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadaba aad ka maqmaqasheen waxa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waad aragtaa maanta midowna madaxweyne dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka soomaaliya waxa weeye haddii aad hadal kale maqashaanna waa idinka raalligelinaynaa waa idinka raalligelinaynaa waxa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan soomaali maanta waa isku wada mid ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto waxaan leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen dowladda federaalkana waxa weeye waxaa la yihi ninkaa maal iyo dadkiisa u mahadnaqin ilaahay inuu uma mahadnaqo waan u mahadcelinaynaa hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey hadda ero hogaamiyahaygii tegeyna wakaa aqoonsigii noo keenay marka dowladda federaalka sama taagarsanin xasan sheekh iyo xukuumaddiisa ma taagarsanin intaa hal qodob baan ku darayaa madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aal baa la weydiiyey waxaa la yidhi mudane madaxweyne gobollada sool iyo sanaag iyo cayn sidee baad u aragtaa maxayse kaga jiraan dowladda federaalka soomaaliya waxa uu ku jawaabay su'aasha kama jawaabi karo xasan sheekhna wuu ka jawaabay wakaa aqoonsigii keenay marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye xasan sheekh maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda soomaaliya u dhexaysa.